بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال أما إخوة الكرام، ما أنت وحن سو ختمي دونا كلمة دي كصعب سنيد آياتين إهدينا الصراط المستقيم إن شاء الله تعالى. هداياتك هي فايدوينك كجران كفايدة سنينو أيو نسي ودي دونا بإذن الله بإذن الله. مركا درسي أنا ودرسي أفريا طمنات دروس دين تحانا هايد سلسلة دي كتدبر كقرانك فهم كقرانك كفكر كقرانك كصحب سنيد إن شاء الله تعالى. سنين هرو صوت المعنينة ما دام إلهي أو إن فري دعانا نبرنو ونصاع العلنو رك صلاة والله أن تكنينو ها هدنا مركز أو إلهي نوجد يلي ورك عدو البعض أن صاع العلنينو تصوح تلمام ساعة هم يدا إيو باهيد وين أنو قبنا مركز كلام كود بينو كسر هذا النوع حياة إن ضد فربضن أي وقتك أين كفى إيدي سنين وحال غيا بدات فربضني يعني وقت قود إنو كغل موحا معنى لهين وحا الصورة قال السيدة وكلا إنو نقفك كوبا دادالين با السيدة أو قيد وحا أرنتا سيا علمو دا كو عليهين قف كاسي كحرك أو كحرينيه ألي أيا آد ضعيف وح وها دي قفك أو ويديستو وإلهي وحكو لحديث القدس جانو سوشي إنو رسولك وكسوريه واللي عبدي ما سأل الصلاة والله تكدو سورة الفاتحة ودرس قافرة ناسومة وأنا مركا مناسبين كورك كسو هذا اللي الصلاة والله تكدو ركع أول بوادق أخرية مركا إلهي با كله وكو جواب يوانا صوت الماني واللي عبدي ما سأل تاسنا ومحي وإهدنا الصراط المستقيم مركا تكدو كتو كتو مركا مركا ضد فربضني أرن كاس مؤغا وعلى غياب وقت قودا إنه كل ميل أو بودو يستغل مركا هدف واضحة أن لهين إلهين أن اسكوه استورة إنه أن اسكو ديبن تبارك وتعالى وأن كدل بينين الهداية لأفضل الأعمال شيء مهم أقوي يا مولا ليال إخوة الكرام إن لغو برارو سنادو إن هذا إله هو يديستان إله هو حمك ويديستين أعماش تأفض لبضن هذا بطها سوا معناه هداية إهدينا الصراط المستقيم إن قفك أو يديستو إهديني لأفضل الأعمال إله ربي يقول هنوني أعماش كو أغفض لبضن هذا أود لأنو أود ملي أدون ضعيف أنا سائل لسكو أستورو أيال ربا مركا هديتا سأيتي مادو وحلغي يا إلهي سبحانه وتعالى إن أكو بركة يومركا واختقاد أو إلهي سبحانه وتعالى الدعاء هذا أو أقبل أو أدق أنا أكو أقبل مركا إذن ومهيم إن ذكر إلهي لغو مشغوله قرآن كأخرس كيسا إيا مركا صلاة إيا طلب العلم إنو قفك علم الرادين تا ودروس تنو كل دقيستو إيا إن لغسو قيبك لحضور مجالس الذكر وما أشبه ذلك لكن وحضر كيسا ولا لها قاركود أما ضدك قاركود إن أهرين كاسي أكتو ذا أو بو أركو خسارة وداد حما لغورنيا وحي دونان بيكو هدليان أما الوحسو والسوى دون هذا الحمر كان وحال غيابا هدية أركان قف كتاب ستا أو كتاب برنيا وحال غيابا إني سلادان وقت يسو يسكلموني خسارة دادك يكدن بيان إنا يرهدان بالغيابا ها او وحا صورة قلعة مركا كاسي وامحي وقف أنان أغين علمي الشرف تيس وحال غيابا هدي أي أركان ضدك سوكالي سكولة وكردوغا معلنا ويهي ولا وي أرضي يعني تالنتيا ومسكح في عن وآد وفان كيسو في عيهي وحال غيابا إنو كجيديو علمي الشرعي ووجيديو مركا شيء مادية علمي المادي طبعا ومهيم لكن علمي وحا أغو شرف بضان علمي إلهي اللي هو قرنيو نين شهادة وصر يستها يستا والإلهي قرنين جاهل ويا ملاليا سيدا أوقات علمات وحيدة هذان
qofka sidaasi ee u arka barashada cilmiga diiniga iyo masaajidku xidhanka iyo duruus dhegaysiga khasaare u arkaay, fahada lam yacrif alcilm, cilmiga dhabta ama ogaanin, iyo xaqiiqada uu la yimida nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu la yimida xaqiiqadiisana muu ogaanin. Markaa muu ogaanin qoraxda ilaahay uu noo soo diray ee nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam, iftiinka uu noo soo diray, adduunka iftiimiyey ee mugdiga ka iftiimiyey, muu ogaanin. Nuuru nubuwa waxba kama oga. Markaa culimmaduna nuurkaa nebiga ayay ka shitaan oo ka dabqaataan, saase iyaguna nuur bay qaybiyaan oo kii nebi maxamed loo soo diray sallallahu calayhi wasallam. Idan walaalayaal, aada bay muhiim u tahay arrinkaana in lagu baraarugsanaado. Axibat alkiraam, haddaba hidaayadani ma helayo qof isagu naftiisa ku kalsoon oo ilaahay ka kaafto, ma helayo. Ama hada bilisaani xaal, bilisaani lxaal ow ama bilisaan lmaqaal ha ahaado, ama afkiisa ha ka yidhaahdo, ama yuuna ka odhanayo xaaladiisuna ka turjunta e, qofka sidaasi walaalayaal ma helayo markaa hidaayada saxda ah. Waxaanad arkaysaa qof isagu aaminsan, yacni waa sinfigan, waa sinfiga xun weeyaan, isagu wuxuu arkaa inuuna u baahnayn hanuun, wuxuu arkaa caqligiisu inuu hogaamin karo iyo fahankiisuna inuu hanuunin karo. Haa, uma arka markaa xitaa istikhaaradu in la istikhaaraysto. Wuxuu odhanayaa istikhaaro maxaan uga baahanahay, ama istishaara maxaan uga baahanahay. Haa, haddaba kaasi waa mid madaxiisa iyo caqligiisa fuulay. Qofka caqligiisa daciifka a fuulayna inuu gebi ka dhacayo waa shay markaas la ogyahay. Waxaana suuragal ah inuu mar dambe uu isxasuusto markuu waqtigii ka tegay ee dhallinyarnimadii iyo awooddii ay ka tagtay khasaaraha ku jira uu arko. Waxaa laga yaaba walaalayaal mararka qaarkood in dadka qaarkood ayba sidaaba ku dhintaanba, siduu markaa xoogu mashquulsan yahay. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Idan walaalayaal, istikhaarada waa loo baahan yahay in la istikhaaraysto wixii aan far lahayn. Wixii waajib ah lama istikhaaraysta, laakiin wixii sunno ah waa la istikhaaraystaa. Waayo waxaa laga yaabaa acmaashu inay acmaashu kugu fara badato oo acmaan kala duwaad samayso, nacm isweydiiso oo masaalixda kugu badanto. Sanadkan maxajkiya ma saddexaadan soo xajiya, mise waalidkayga ayaan u baari noqdaayoon caawiyaa oon arrimahooda ugu qumaa? Sanadkan maxajkii afraad ama shanaad ayaan soo xajiyaa, mise dad masaakiina ayaan caawiyaa? Sanadkan waxaan soo xajiya, yani xajal islaam maa wa xajkii kale markaa, yacni mise mashaariic ayaan sameeyaa, dadka ayaan waxbaraa, maxaan sameeyaa daacaadku? Markaa saa awgeed masaa'ishaas oo dhan istikhaaro ayaa markaas iyadana ilaahay baa istikhaaro la weydiistaa, ilaahay baa ku waafajinaya markaa wixii khayr badan. Sidoo kale walaalayaal, addoonku wuxuu u baahan yahay inuu ilaahay subxaanahu watacaala saynu soo sheegnay xaqa uu weydiisto oo acmaasha uguun wanaagsan markaa uu weydiisto. Marka uu taa helana walaalayaal, wuxuu u baahan yahay hidaaya kale. Hidaayadaasina waa maxay? In camalkan aad wadaayi uu kor u kaco, uu camal noqdo markaas yacni hor u socda oo waxa weeyaan horumar samaynaya. Haa, taana lama waafajiyo qof ilaahay ku xidhan un maahin. Sida tusaale ahaan qiyaama leylka oo kale, inuu qof weligii marka uu wato ilaahay baa taa kuu fududaynaya. Acmaashu waxaad arkaysaa marar qaarkood inaad salaada kuu cuslaato ama qur-aan akhrin kari weyda, laakiin markaad ilaahay barido ilaahay baa wax fududeeya. Sidoo kale walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in qofku waxa uu bartay uu ku dhaqmo markaa, oo yidhaahdo hidaayat alcamal, ilaahow xaqii markaad igu sugtayna inaan ku camal falo, ilaahow rabbigayow i bar, inaan dabaqo wixii aan bartay, ilaahow igu hanuuni. Saasaa loo baahan yahay. Waayo waxaa laga yaaba adigu aqoontiile inaad ku dhaqmi kari weydo. Waxaynu wada ognahay walaalayaal, xantu inay xaaraan tahay, sidoo kale waynu xamannaa dadka. Waxaynu ognahay faritaanka in la faro amarka wanaagsan, amar bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, iyo xumaan dadka laga reeba inay waajib tahay. Wanaxnu najbunu minhu najbunu canhu, waanan ka baqnaayo ma samayno. Oo adoo arkaya qof xumaan samaynaya ayaanad la hadlin. Tusaale ahaan majliska asfadhidoo kale, haddii uu qof mid xanto ou qolo ama ree qabiil ama uu caayo, waxaa laga yaabaa inaad iska aamusto. Haddaba cilmigu keliya haata wax ma taraya, cilmiguna camal ayuu baahan yahay. Sidoo kale bal waxaasoo dhan waxay ku jiraan ihdina siraata almustaqiim. Markaad cilmiga ilaahay weydiisato,
cilmigiisa waabkii haddanaad weydiisto, haddana inaad ku dhaqanto ayaa ku xigta markaa. Sidoo kale waxaa noo soo naa walaalayaal, salaada aynu tukanno oo ah waxyaalaha acmaasha la sameeyo ta ugu muhiimsan ay tahay markaa, ay tahay oo aada muhiim oo fadligeeda markaa aynu ognahay, oo ay tahay min afdal alacmaal. Ayaad walaal waxaad arkaysaa markuu eedaanka muadinku aadaamo in dadku ay dib uga dhacayaan, shaah iska sii cabayaan, iska sheekaysanayaan, xitaa haddii mujaahid masaajidka maqaaxidiisa u fadhiyo, waxaa laga yaabaa inuu qofku yimaado qaarkood waqtiga iqaamada oo salaada marka loo istaago, qaarkeenna waxaa laga yaabaa rakcadda u dambaysa inay kasoo gaadhaan, qaarkeenna waxaa laga yaabaa inay salaada uu tukado markuu waqtigeedu baxo, gaar ahaan salaada subaxa. Miyaynu ogeyn salaadu inay waajib tahay? Haa, waynu ognahay, laakiin taa maxaa maqan hanuunintii camal falka. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay ilaahay inaynu weydiisano, ilaahu rabbigoo igu hanuuni, waxaadii bartay inaan ku dhaqmo. Saa uu igu odhan jiray markaa sheekh alislaam, allaahuma ya mucallima ibraahima callimni wayaa mufahima sulaymaana fahimni. Saas kale loo baahan yahay, ilaahu rabbigu waxaadii bartay, kii ku dhaqmo ilaahay uga yeel, hidaayada ilaahay isii. Idan walaal, masaladaasi waa masalo runtii aada iyo aada u muhiim ah, aynan markaa aynu u baahannahay markaas inaynu ku celcelinno. Haddaba haddaad tiriso, iminka intaan soo tiriyey shan hidaayaad baan soo sheegay ama lix baan sheegay, oo isku xigta markaa watan ugu tan iminka markaa ku xigta ayna waa mid aada muhiim u ah, hanuuninta la idhaahdo hanuuninta ku sugnaanshaha. Ilaahay marka uu ku siiyo cilmi, islaamka markuu ku geliyo, oo islaamkii aad qaadato, haddana cilmigii aad barato, aad kii xaqii aad qaadato, cilmigii xaq ahaana aad sawaabkiina uu Ilaahay ku siiyo, camal farkiina kugu daro, haddaan walaala maxaad u baahan tahay inaad waxa aad waddo ee saxda ah ee xaqa waafaqsan eed ku camal falayso inaad ku sugnaato. ilaahw nagu sug ilaahw rabbigayow waxaad igu hanuunisaa, oodi tustaa hidaayada la yidhaahdo hidaayatu tathbiit, hidaayatu yacni inaad igu sugto camalka aan wado markaa, waayo addoonku wuu u baahan yahay camalka uu sameynayo inuu ku sugnaado uu daa'im markaa uu noqdo. ilaahw igu sug jidkaaga toosan, ilaahw rabbigayow dariiqaaga toosanaan qaada, igu sug. taasina waa hidaayo runtii loo baahan yahay, oo hidaayatu tathbiit ayaa la yidhaahdaa walaalayaal. Dad fara badanna arrinkaas way ma ogyihiin, yacni camalka aad samaynayso, tusaale ahaan qiyaamuleylka oo kale, haddaad sare kacdo inaad markaa ilaahay mar walbood sare kacdo, habeen walba weydiisato, ilaahu rabbigiyo waxaan ku weydiisanayaa qiyaamuleylka inaad igu sugto, ilaahu rabbigiyo camal aan camal mucayana, yacni sadaqa bixin iyo waxaan samay, saasoo kale insha allahu tacaala. Haddaba walaal, dadka badankoodu waxaa laga yaabaa dadka qaarkood qiyaamuleyl ay tukanayeen inuu ka tegay, hidaayatu tathbiitkiiba meeshay ka maqan. waxaa laga yaabaa inuu soomi jiray isniinta iyo khamiista uu ka tegay inuu soomo. waxaa laga yaabaa qaarkeen qur-aanka inay word ay lahaayeen wardi lahaayeen maalmo ah oo bishii uu dhammayn jiray qur-aanka, maasha allah, ama uu 10 cisho ku dhammaynayay. haa, sidaasoo kale uu ka tegay markaas wardiga uu lahaa markaa. sidoo kale walaalayaal, waxaa laga yaabaa midkeen inay dhaqan u ahayd inuu sadaqa ka bixiyo maalkiisa uu gooyo markaas sadaqadii. haddaba walaale, fahuna yaxtaaju lcabdu ila tathbiit, sidoo kale addoonku wuxuu u baahan yahay ilaahay inuu weydiisto hidaayada la yidhaahdo hidaayada ku sugnaanta. ilaahu rabbigow igu hanuuni, adaa awooday inaad weydiistood ku celceliso, ayaa loo baahan yahay. sidoo kale walaalayaal, waxaa jirta qofku markuu dhinto, sidoo kale ilaahay baa dadka ku hanuuniya khayrka, oo qofka marka uu imanayo malakulmowtku marka uu kuu yimaado shaydaan ayaa yimaada, sidaa noo sheegay rasuulku sallallahu calayhi wasalam. ilaahay sidoo kale inaad weydiistaa loo baahan yahay, ilaahw rabbigayow malakulmowtku markuu yimaadee naftu ay qadhqadhlayso, ilaahw xaqa igu hanuuni oo xaqa i tus. haa, arrinkaasina waa arrin muhiim ah, waayo si ay camalkaaga u noqdo camal khaatimo wanaagsan uu ku dhammaado markaa, in qofku uu ku dhinto calaa kalimati tawxiid, laa ilaaha illallah, sida uu nabigeenu sallallahu calayhi wasalam ay noo sheegay. wuxuu yihi rasuulku sallallahu calayhi wasalam, addoonku ama ninku ama arrajulu wuxuu sameeyaa camalka, nin baa wuxuu sameeyay rasuulku sallallahu calayhi wasalam camalka ahlu jannaha, fiimaa yabduu linnaas, sida ay dadku u arkaan, yacni sida dadka u muuqata, wa innahu lamin ahli naar,
laakiin isagu ahli naarka ayuu ka mid yahay. Haa, marka uu waqtigiisii uu dhimanayo ama ay soo gabagabanayso waqtigii marka uu ku soo dhowaaday, ayuu muxuu samayni camalkii ahli naarka, sidaasuu naar ku geli doonaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa jira mid samaynaya saa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, acmaasha ahlu jannaha sida ay dadku moodayaan, laakiin kitaabkiisii ayaa u soo hormari doona, markaasuu wuxuu samaynin acmaashii markaas kitaabkiisa ku qornayd. Haa, yacni qof ahlu naar acmaasha wuxuu samayn jiray intuu noolaa, wax shar oo dhan ilaahay baa hanuun u keenaya khaatimadiisa, markaasuu samayn muddo kooban ahlu jannaha camalkooda, markaas saasuu janno marka uu ku geli doonaa. Haddaba walaal, ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa wax walba. Qofku khaatimadiisa ma oga, saa awgeed baa loo baahan yahay ilaahu rabbigow camalka igu sug, oo marka uu malakulmowdku uu yimaado, ilaahu rabbigow igu sug kalmada laa ilaaha ila allah, in markaa xusnul khaatima la weydiista, iyadna markaa waa mid muhiima. Sidoo kale addoonku walaal wuxuu u baahan yahay, hama oga mar uu dhimanayo, marka waxaa loo baahan yahay in ilaahay subxaanahu watacaala fitnada nolosha iyo fitnada mowdkaba labadaba markaas, in markaa ilaahay uu ka magan galo fitnooyinka oo hanuun markaa weydiisto. Zamankeenna aynu ku jirnana walaalayaal, waa muhiim inaan wax ku nidhaahno. Waxaa laga yaabaa walaalayaal, qofku marka uu qof dhinto, qof uu markaa xaq ku sugna oo xaq ku dhinta, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waarniyahu ninkaasi shar oo dhan ayuu ka badbaaday. Haa, khayr ayaa markaa u rajayneynaa. Waayo walaalayaal, zamankeenan aynu joognaayey waa zamankii sharka weeyaan, oo waxa weeye waa zaman waxa weeyaan xaalkiisu oo waxa weeye aw aada wada ogsoon tihiin. Haddaynu hal tusaalayaal aynu soo qaadano oo kale waxyaalaha zamanadan dhaca oo kale, waxaa dhaca walaalayaal, waxaa ka mid ah yacni haweeney ayaa waxay tiri sheekh la weydiisay, sheekhow, wiilkaygu mana soomo mana salaado, ambiyadana wuu caayaa, diintana ma yaqaano. Haa, markaasaa sheekhii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi arrinkaasi xagguu ka yimido? Markaasay tiri internetka, mina shabaka. Waa internetka berigii hore dadku fasahaad iyo waxbaa laga baran jiray, laakiin iminka waxaa laga yaabaa in ilxaad iyo waxa weeyaan gaalnimo laga barto marka, waayo hadduu gruub oo ku xidhmo saasa markaa dhacaysa. Sida awgeed, abwaabta ama albaabada jahannama way badan yihiin, internetkuna waa qayb ka mida qofku ilaahay sugoon mooya. Sida awgeed, inuu qofku ilaahay weydiisto ilaahu rabbigayow ixifdi, taasina waa mid markaa aad iyo aad u muhiim ah, oo arrinkaasi uu arrin loo baahan yahay qofkuna uu marka uu ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirta hidaayada markaas marka qabriga lagu marka la aaso qofka ee laga yimaado, soo nusuustu ay sheegayso laba malag baa yimaado oo su-aal bay weydiiyaan, sooma man rabbuk bay dhahaan, sooma maa diinuk maa nebiyuk, sooma weydiiyaan rabbigaa muxuu yahay, diintaadu maxay tahay, nebigaaguna waa maxay. Halkaana waxaa loo baahan yahay hidaaya, loo baahan yahay ilaahay inuu kugu sugo qowlka saxda. Saa awgeed, ilaahay inaynu weydiisano ilaahow rabbigayow, marka ay labada malag su-aasha ay weydiinayaanna, ilaahow rabbigayow isug. Sidoo kale walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, waxaa jirta hidaaya la yidhaahdo marka la xisaabinayo maalinka qiyaame, oo ilaahay dadka oo dhan uu xisaabinayo. Addoonku wuxuu u baahan yahay walaalayaal ama ikhwatal kiraam, in aw ilaahay weydiisto ilaahay inuu xisaabta aw marka addoommaha la xisaabinayo, oo ilaahay marka hore oo bilaa xisaab uu jannada ku geliyo, ama ilaahay subxaanahu watacaala inuu sugo. Saasaa marka loo baahan yahay, waana arrin markaas muhiim addoonku u baahan yahay marka lays xisaabinayo, isaga markaas in Alla subxaanahu watacaala aw jannada markaa ugu fududeeyo. Sidoo kale waxaa jirta walaalayaal, siraadka Alla subxaanahu watacaala la dhigi doono jahannamo dhabarkeeda, taasina waxaa loo baahan yahay hanuunin. Ilaahay qofka uu ku hanuuniyo oo hidaaya uu siiyo ayaa taana ka badbaadaya. Haddaba bal haddaynu wax yar ka nidhaahno siraadka, maanadrtina waa nim ka nidhna. Haddii imika qof lagu idhaahdo walaalayaal, buur dhinaceed ama jarkeed mar, waxaa laga yaabaa inuu cabsoodo u shalwado. Haddii lagu yidhaahdo qof ceel yacni dheer
أو سيدا أو فيرسدو وح لغيابا إنو كوش الوضع أو كدعو هدي دبقة صدنات ميل ربع متر أه لديغو ملو حير أو مر لغو إراهدو ملغيابا إناد مرتو حدما فما بالكم حاد مليني سيراتك ولا ليال وانا ما انت لو تنا كسو هذا الني سيراتك وحكوس سوا النار الهي نحفتيو ساو جتانو حلو بهين هي الله سبحانه وتعالى ان هانون لو يديستو ادونكو بهين هي هانون ايو بهين هي سدو كلا ادونكو حسن الختام هي نقونيسا مانتو او دو والدي كسو نحيني لكن فرحت كلمه دينا إن شاء الله هي نكو جب جبين دونا ها الدون كو هو بهني هاي إن لجو هنونية مركة أو جنة قالوا ما إنتونا جنة قالين الباب كجنة هنون كان إلهي بالي وهو حويان إن لجو هنونية مركة عس الباب كجنة أو كقاليو سيدو كله جريج إلهي قصر أو إلهي أهل الجنة أو قط لقالي جنة هو ميل وين إلهي محقق المامي عرضها السماوات والأرض يعني بلار كذا أيها بلار كذا السماوات كي الرضا الله يسكت دابا قبتي مركا جنة ولا لي وميل وي سيدا اوغيت الى هياك وهنونينيا وكتوسيا منزل دادي يو قصر غاغي ادغيس الى ربي غو حنغي يشا من اهل الجنه اذا الضون كو خو باهني هي ان الله او توسو او كو هنونيو منزل دي سا اما غريغيسا جنه ده هدبا هنوندا سو دن ولا ليال وا وخ لو ودا باهني هي او اد يا اد مهمة إذن قفكو وحلو بحن يهي إني نصدا أينو كد ذالنو إلهينا سبحانه وتعالى إن لغو حدناهدو أو قفكو نفتيس أو بري كنغضو أو مركا مر والب أو يسويدي وح والله سمينيس هدو إلهي عمل كبر إلهو عمل كيغا يحدو إله علم كبر إلهو علم كيغا هداية دي يقدر كدقنك يعني مك على سبيل المثال هدي أو إنن أدوانون يسوكلي إن أنت مرك نعم دقن كان الصومالي لأنك هاليا كما هاليا السنة ده مرك لا إبلاية هلا نسيو ما هي إبلاية هي بلسية هذا نوع هذا مهر كدر الصومة هذا ما قف كوه حلو بهنيه هي ولله المثل الأعلى عمل الله تسمين يسو إن مرك إن شاء الله تعالى نيد لو ناجيو الله سبحانه وتعالى لو يدي استهي دايو ينك دايو مرك ولا ليال آدي أياد يو بدينهين كان إن شاء الله تعالى وقتي أيام السوق قبتين انت ايو نكسو قبل الله اله ربي وحنك ويدي سنة ان رحمة داد اله نون حريسو موت دي ادن اله نون حريسو كوي مساجد كان لد تكون رود تكون السنة كوهر انت اله نون حريسو مسلمين تكالي اي قرابان لا اي كوى عم مسلمين تان اسلو نميولو جوكتان اله وحد انت اله نون حريسو اله كوي نحنو سنية اله وشافي كوى دختر هذا كجرة اما كورونا كورو عم عذرها اله ربي وعافي إله ربي وكيب تليسنا امتحان يا إله ربي امتحان كخفيف وكقاد إله ربي وحنك ويدي سنين آخر هذا يذا كدك متك خير بدن الدنيا ذا والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.